injineer faysal cali waraabe oo ah gudoomiyaha ururka mucaaradka ah ee maamulka somalilan ee lagu magacaabo ucid ayaa waxa uu si cad bannaanka usoo dhigay in muddo dhowr iyo soddon sano kadib ah uu ka niyad jabay wax la yiraahda somalilan iyo sidoo kale sii shaqeynta maamulka musebiixi uu hadda hogaamiyo faysal cali waraabe ayaa waxa uu sheegay in ay is-arkeen xubno ka tirsan dadkii nidaamkan muuse biixi muddaba taageerayey oo ku dhawaaqayay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayuuna sheegay in ay kaga adkaatay maamulka muuse biixi dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee ay qaadanayaan dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa si rasmiya hoosta uga xariiqday in lamahoraan ay tahay qaadista iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan si gebi ahaanba meesha looga saaro dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalk soomaaliya qorshayaasheeda kala duwan faysal cali waraabe xubnaha uu la kulmay waxa uu ku sheegay inay ka mid yihiin xubno ururada hogaamiya iyo sidoo kale xubno ay ka mid tahay haweenayda da-da ah ee lagu magacaabo adna aadan oo muddo dheer wax ka sheegaysay bulshada soomaaliyeed islamarkaana caayeysay marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda federaalk soomaaliya haweenaydan cajuusadda ah ee duqda ah ee cimrigeeda dhammaysatay ee lagu magacaabo adna aadan ayaa iyadoo hadda cirreysatay waxay weli ku guda jirtaa cayda dadka soomaaliyeed balse ugu dambeyn waxa ay hadda xaqiiqsatay inay soo dhammaadeen waayihii nidaamka naflcaariga ah ee snam iyo xilligii sir rasmi ah nidaamkan uu u shaqayn lahaa iyo faysal cali waraababa waxaa guud ahaanba dadka soomaaliyeed ay u yaqaanaan dad uurka ka buka caloosha qashin uga buuxo islamarkaana mar walba soo tufa hadallo ka qaraarma tagga muujiyana waxa uurkooda ka buuxaee arunka malaxda iyo qurunka ah ugu dambeynse danta ayaa u runsheegtay muddo soddon sano ah oo ay ismaawilayeen been iyo mala awaalna uga sheekeynayeen dhallinyarada curdunka ah ee soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee soomaaliya injineer faysal cali waraabe sir rasmi ah ayuu cay ula dulkoray laba siyaasi oo uu sheegay in ay si weyn u qiyaaneen bulshoweynta gobollada waqooyi ee soomaaliya wuxuuna sidoo kale sheegay in lama huraan ay tahay in ay siday doonta ha noqotee dagaal laabta ka ogaada muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee snm ayaa ah siyaasiga koobaad ee dhinacyadan ay afka ku taageen islamarkaana ay cayda la daba istaageen walow muddo dheer ay caayayeen dadka kale ee soomaaliyeed Arkei, timid, bei, shilmaa, bei, so cheit, markan iyaga ayaa is arkay runta ayaa hortooda timid beentii ayaa laga gudbay mala awaalkii ayaana si toos ah u muuqday inuu u fashilmay waxaa riyadii lagu jirayna ay u muuqataa in looga gudbay soojeed oo markanna maalin cad la riyoon waayay runtuna ay hortooda timid xaaladahan iyo sidoo kale culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana ka dhigaya in mar walba lama horaan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan dhammaanba tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan iyadoo xaaladani ay muujineyso in lama horaan ay tahay inay qaataan marwalba tallaabooyinka qorshayaasha iyo go-aanada gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayan marka la fiiriyo rasulwasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre ayaa runta u sheegay muuse biixi wuxuuna u sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu god dheer dadkiisa ku sii wado maanta runta ayay tagtay oo haweenaydii adna aadan ahayd iyo ninkii waalnaa ee faysal cali waraabo ahaa waxay xaaladoodu maraysaa in ay markan muuse biixi runta u sheegaan si cadna ugu sheegaan in uu god ku wado guud ahaanba dadkiisa taasoo ka dhigaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee sir rasmiya dhinacyadan ay meesha uga saari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee ay wajahayaan iyadoo tani ay sidoo kale muujinayso in lama horaan ay tahay inay ka baaraan degaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in la joogo waktigii sir rasmiya ay isugu fahmi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee la xidriira xaaladaha kala duwan ee dalka ee ay wajahayaan si meesha looga saaro caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee horyaala waxaana faysal cali waraabe iyo adna aadan marka laga tago dhankaas iyo eeda muuse biixi ay sidoo kale cay iyo aflagaada la dabagaleen madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele waxaana faysal cali waraabi iyo aadno aadan ay sir rasmiya ugu eedeeyeen madaxweyne ismaaciil cumar geelle in uu ka mid yahay siyaasiyiinta qiyaanay dadka reer somalilan ee gobollada waqooyi ee soomaaliya waxaana ay sheegeen in muddo dheer uu sheegayey in somalilan uu kala shaqaynayo horumarka iyo madax banaanida balse taas ay u muuqato inaysan gebi ahaanba ka muuqan dhankiisa oo suuragal aysan ahayn xaaladdan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee sir rasmiyah ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku meel marinayaan howlaha kala duwan ee horyaala raiisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi bare wuxii uu sheegay ayaana hada u muuqda raggan oo hadda soo toosay labadan shaybabka ah ee adna aadan iyo faysal cali waraabe muddo been abuur iyo qiyaali ay ku jireen hadda ayay soo noolaadeen runtuna hortooda timid ayna ka fekarayaan tallaabada ay qaadi karaan iyo sidoo kale jawaabta ay bixin karaan taasna waxay ka dhigan tahay in hadda aysan jirin tallaabo sidaas macno u siileh oo ay qaadi karaan ayna ka fakarayaan dhammaan howlaha hortebinta uleh ee hor yaalla iyadoo taasi ay, -ta -ay muujinayso in mar walba lama horaan ay tahay وقال إنه أو ميل مريان قوانا دو دا يسدو كلاك تل أبو ينكو بين وحي درامين أدنى أذن يفاسل علي ورابي صدون يقلور سنكدب إنه يسنسيس وعنكرين بين أبوكا مدو كهر أيو فاسل علي ورابي سعد وشكيه ونشاقي ننقو اسكت ليبي يمقالة دا مقدش. انت وحي أمو قطة دانتو إني توسيسو إن إنت أو سن إسليبين علي ورابي إساقو أو كغوهر مرو إسلا مركان إسكو ليبو لنكاس إيو مركلا فيريو فدرالك أو نقاتو حقيقة دا إيو واجب لا عدي ما هكلا دوان إيه أي نقضان رسمية لوغا فكر دولد فدرالك سوماليا أيانا يعني أمو قطة إن مدو كدب ay gebi ahaanba si rasmiya uga baaraan degayso go-aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaall warqabad t v ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha